saraakiil sarsare oo ka socda dawladda Itoobiya ayaa booqday Ciilshiikh iyo meelo kale oo ka mid ah xeebaha Soomaaliland. haddaba maxaynu ka ogaan karnaa ujeedka wafdiga sare ee ka socda dawladda Itoobiya kuwaasi oo qayb ka ah heshiiska ra'iisul wasaare Abi Ahmed iyo madaxweyne Biil. dhinaca kalena Caataye iyo Dhagaweyne oo hore wasiiro uga soo noqday xukuumadda madaxweyne Biil ayaa ka bilaabay magaalada Boorama abaabulka kacdoonno ka dhan ah heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya. warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. saraakiil sarsare oo wadanka Itoobiya ka socda ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha Soomaaliland kuwaasi oo ujeedkoodu uu ahaa dhamaystirka heshiiska ra'iisul wasaare Abi Ahmed iyo madaxweyne Biil dhawaan dhex maray kaasi oo ay guddi farsamo haatan gacanta ku hayso. ilo wareediyo hoosena ay sheegayaan inuu haatan diyaar yahay hase yeeshee la sugayo wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. saraakiisha tan sarsare ee ka socota dawladda Itoobiya ayaa waxa ay booqasho ku tageen sida ilo wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen. xeebaha Soomaaliland waxaana meelihii ay soo cagdhigeen ka mid ah Berbera, Bulhaar, Lughaya iyo sidoo kale Ciilshiikh. indhaynta saraakiishan ayaa waxa ay salka ku haysay doorashada goobta ay ka sameeysanayaan fariisinka militari oo Soomaaliland u soo bandhigtay marsooyin dhowr ah oo ku yaala biyo-badeedkeeda. goobahaasi ay safarka ku marayeen wafdiga sare ee ay hogaaminayaan saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay la kulmayeen soo dhaweyn sareysa iyadoo gacmo furan ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilayeen maadaama oo labada wadan ay isdhaafsadeen laba danood oo muhiim u ah. waxaana si weyn loo sugayaa xilliga kama dambaysta ah ee la kala saxeexan doono wejiga labaad ee heshiiskan. iyadoo muddadiisu ay ahayd 30 casho oo kaliya ayaa haatan waxa uu ku sii siqayaa laba bilo. heshiiskan ayaa waxa uu la kulmay diriir diblomaasiyadeed oo xoogan oo dhinaca Soomaaliya iyo xulfadeeda ka imanaysay. hase yeeshee ilo wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal heshay ayaa waxa ay sheegayaan in labada guddi ee farsamo ay waqti dheeraada u baahdeen si ay isula fahmaan qodobada ay labada wadan ku heshiinayaan iyo sida loo fulinayo ay u kala horeeyaan iyadoo shartiga koobaad laga dhigayo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo laga helo dawladda Itoobiya. dhinaca kalena kulamo kacdoon lagu abaabulayo ayaa ka socda magaalada Boorama kuwaasi oo ay horseed u yihiin laba wasiir oo hore oo ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Biil kuwaasi oo lagu kala magacaabo Dhagaweyne iyo Caataye kuwaasi oo ka soo horjeestay xukuumaddii ay ka tirsanaayeen markii ay xilka waayeen. kulan ay ku yeesheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan inay kaga wada hadleen qodobo dhowr ah oo uu koow ka yahay sidii looga soo horjeesan lahaa heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland. ilo wareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay gacmo shishe ka madnayn oo Soomaaliya iyo Djibouti saameyn weyn ku leeyihiin. kulamada ay abaabulayaan labadan siyaasi iyo xulufo kale oo ku wehelisay is araggaasi. kulankoodan ay ku yeesheen magaalada Boorama ayaa daba socday saraakiisha sarsare ee Itoobiyaanka kuwaasi oo tegay Lughaya iyo Ciilshiikh. hase yeeshee xukuumadda Soomaaliland ayaa la socota dhaqaaqyada ay wadaan iyo kulamada ay ku doonayaan inay kacdoon hoose ku abuuraan kaasi oo looga soo horjeedo heshiiska aqoonsi ee dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhawaan dhex maray. waxaana cid kasta oo ka soo horjeeda xukuumadda iminka talada haysa ee uu hogaanka u yahay madaxweyne Biil ka faa'iideysanaya dawladaha Soomaaliya iyo Djibouti oo iyaguna si weyn u doonaya heshiiska Abi Ahmed iyo madaxweyne Biil in aanu suurtagelin. hase yeeshee waxa ay ku guuleysan waayeen qorshayaal dhowr ah iyo diriir diblomaasiyadeed oo ay kula soo jireen tan iyo kowdii bishii koobaad markii uu heshiiskaasi dhacay. waxaana la filayaa toddobaadada soo socda inay qalinka ku duugi doonaan madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya heshiiska kama dambaysta.